madaxweyne biixi ayaa maanta koobkii doorashooyinka meel bannaanka qaatay iyadoo ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha iyo awood muujinta xisbiga kulmiye xuduuddooda ayay muujinayeen muxaafidka cartamaya ayaa ku baanayay inaanay cidina loodin karin haddaba koobkan oo 2017kii guusha u horseeday madaxweyne biixi mar kale kursiga ma ku sii xajisan karaa maxaase laga saadaalin karaa taageerada kulmiye uu ku haysto degmooyinka iyo gobollada somaliland warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyinka ku cusbaa dhoolatuska xisbiga kulmiye wuxuu yidhi weligay xabad ma ridin isaga oo adeeradii iyo qoyskiisu ay ahaayeen dadkii u soo halgamay calanka towxiidkale dal miyaa lagu aamini karaa ninka noocaasa ayuu madaxweyne biixi weydiiyey taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye isaga oo la hadlaya cabdiraxmaan ciro oo ah murashaxa loolanka ugu adagi uu ku dhex marayo gudaha somaliland 2024 xisbiga kulmiye ayaa dhoolatuskii laga filayey aan maanta soo bandhigin marka loo eego maalmihii hore ee uu ruddiisa muujinayay oo ay kumayaal iyo kumayaal isugu yimanayeen fagaarayaasha waaweyn ee somaliland inkasta oo aan kalsooni fiican lagu qabi karin dadka ololaha kugu garab taagan oo ay yihiin indhasarcaad iyo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyo oo keliya hase yeeshee maantana ma tamar yarayn xisbiga kulmiye ee tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday madaxweynaha ayaa fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada hargeysa oo ay buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye kala hadlay waxa uu sheegay inuu ballansaday murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani hase yeeshee uu barxaddii uu kula ballamay ugu iman waayey kadibna uu biixi koobkii meel bannaan ka soo qaatay isagu inkasta oo aanu tartan iyo loolan labaduudu ay isugu baxaan jirin hase yeeshee ay ku heerdamayaan codadka shacabka reer somaliland oo aanay xaaladdu gaadhin inay labaduudu banka isugu baxaan hase yeeshee madaxweynaha somaliland ayaa taageerayaashiisa u sheegay inuu yahay kan keliya ee mudan ee haatan lagu aamini karo amase kalsoonida loo siin karo inuu somaliland majaraha u sii hayo koobkan oo 2017kii kulmiye guusha u horseeday ayaa maanta saadaashiisu ay adag tahay sida uu ugu horseedo mar kale guushii mid la mid ah oo xeeldheerayaasha odoroso siyaasadda ay ku sababaynayaan inuu lumiyey gobolladii ay laxda ugu xidhnayd xisbiga kulmiye oo uu ka mid yahay gobolka togdheeru oo ay yaaliin in ka badan 280,000 sida oo kale madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta maanta ka soo jeeda dhinaca mucaaradka ayaa 2017kii waxa ay dhinac taagnaayeen madaxweyne biixi oo guusha la raadinayeen iyada oo taasina guuldarro dhaxal siisay xisbiga mucaaradka ah ee waddani 2017kii inkasta oo ay maalmo isu eg yihiin natiijadooda ayaa kala duwanaan doonta sida xeeldheerayaasha siyaasaddu ay odorosayaan madaxweynaha somaliland ayaa ololihiisii iyo la hadalkii taageerayaashiisa kadib waxa uu u gudbay magaalada baliigubadli ee xarunta gobolka howd halkaasi oo uu si weyn uga khudbadeeyey waxaana uu madaxweynuhu labada jeer ee uu hadlayba sii adkeeyey isbaahaysiga horseed iyo hilaac oo ay isku sidkan yihiin xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye sida oo kalena ay heshiis ku yihiin inay ku wada guulaystaan siyaasadda maanta taalla wambarka somaliland si kastaba ha ahaatee madmadow badan oo siyaasadeed iyo milafyo aan isu miisaanayn ayaa ku jira kulmiyihii hore ee guusha saaxiibka uu ahaa iyo kan maanta koobka iyo kumayaalka qof ee isu soo baxayna ma aha kuwa u dammaanad qaadaya guusha doorashada oo ay ka dhiman yihiin 3 maalmood oo keliya